aad iyo aad ayaan ku mahadnaqaynaa in aad si diiran noo soo dhaweyseen. Waana waxaan filaynay oo maaragtay gobonimadaas dadkeennu uu leeyahay. Waxaan rabaa, maadaama waqtigu iska cidhiidhi yahay, inaan hadalka toos u galo. Waxaan jeclaan lahaa in aan idiin sheego in shaqsi ahaan iyo dowlad ahaanba ay naga go'an tahay in xal waara loo helo colaadan waqtiga dheer soo jirtay, oo dhibka hadda jira intii karaanka iyaga ah nabad lagu bedelo, barwaaqo lagu bedelo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu taas noo aqbalo. Arrintan colaadda kolley waqti dheer baad ka wada hadlayseen guddigii hawshan loo xilsaaray. Kolley annaga ahaan wax macno noo samaynaya maaha. Waxaan u aragnaa shacabkanagii oo isku khaldamay oo shaydaan ka dhex shaqeeyey. Waxaan u aragnaa in labada bulsho ay yihiin dad ehela, dadku waxyaabo kale sheegsheegaan oo dhaqan iyo diin iyo sheekada halkaa ma taagna. Dad ehel ah oo mataqaanaa ay shaydaan u kala dhex galay baan u aragnaa. Si marka hawshan loo xalliyo, kolley waad ka war haysaan oo maalmahan waa isla joogteen. Waxaa laysu keenay dad loogu yeedhay labeentii Soomaaliyeed oo xalaal ah, oo xilkas ah, oo xaq raadin kara, oo xal raadin kara. Marka waxaan kalsooni badan ku qabnaa in hawshan ay dadkaasi soo afjari doonaan, maadaama ay yihiin labeentii Soomaaliyeed. Waxaan kaloon isleeyahay dadka halkan intii aan wada shaqaynayna hadda jigjiga aan wada joognay oo waxgaradkii degmada ahaa markaan eego, iyo dadkii kale ee jigjiga joogay, iyo dadkii kale ee dibadda joogay ee ama taleefanka ku wada hadlaynay ama aan isarkaynay, waxaa xaqiiq ah in labada bulshaba dhankan iyo dhankaaba ay rabaan nabad. Taasi waxay sahlaysaa hawshii aan u nimid, bay sahlaysaa ee ahayd in la nabadeeyo bulshadan iyo deegaankan. Ana waxaan aaminsanahay, aan si buuxda u aaminsanahay, Ilaahay awooddii iyo xilkasnimada odayaasha lasoo xulay, iyo xikmadda culimmada iyaguna meesha ku jira lasoo xulay, iyo garaadka aqoonyahanka ku jira hawsha, iyo ka go'naanshaha iyo kartida dowladda in ay dadaalkooda oo la isku daray ay keeni doonaan nabad waarta iyo barwaaqo iyo horumar la taaban karo oo deegaankan iyo aaggan ka islaaxa.